anigu waxa aan qabaa oo weliba aan aaminsanahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh, haddii aynaan shirar waaweyn oo kan ka weyn oo aqoonyahan iyo mas-uuliyiin iyo isimo iyo dad haddaynaan hadal, waxaan noqonaynaa dad 20 sano ee soo socda loo doodo oo la yidhaahdo beelaha halkaa jooga ha la soo kobciyo. Waxaan ka baqayn lahaa gobollada Sool iyo Sanaag ha lagu soo daro dadnimada iyo dadkii dowladnimada. Dadkuna maalin walba waa ka hadlaan qadiyadahooda, marka waxaynu sugaynaa, baan u malaynayaa, cid kale oo soo dhalata oo dee malaha inoo sheegta oo tiraahda warheedhe warowlaadii Nabi Aadan baa tihiin noolaada oo xay noqdo. Si kuma baynu la hadlaynaa, waxba dhowran mayno. Deegaankeenana wax lagu bartay inuu hadalka dhowran, waxba dhowran mayno. Dadka mandaqadatan jooga ama ku nool Sanaag iyo Hayland ilaa iyo waagii Cadan laga soo bilaabay, hawsha waa ku jireen, weligoodna meel ma tegin. Waxa weeye wax kasta haddaad tidhaahdaan waxaasi socon maayaan, oo reer hebel baa hortaagan, oo hebel baa hortaagan, warmar war waxaa waxba kama jiraan, waxaa wax laguma doonto. Ista wiil aan qaylinaa bartii qadiisay, inana waxaynu doonaynay innagaa farfadhina majority in wax laynoo qabto oo aynu waliba cid ku xanuunano. Haddaad arkaysaanin dadku sidoo wuxuu qabsanaya adduunka oo dhan. Gobolkan ugu baahan yahay inaynu ka sameyno wax ladhaho u qareenid bulshada, haddaan iyadu isu qareenin oo aanay kacin oo aan iyadu hadlin cidnuu hadli mayso. Waxa weeye gobolkan wuxuu u baahan yahay dad u hadla oo abaabulan oo gunguurka oo shaqeeyasaan sheegnay, bal iyagoo wada hadlin ha ku soo bixina meelaydinaan rabin. Wada hadla meeshaa rabtaan aada, waa dhibaato idinkoo iska taagtaagan in meel laydinku daro. Taas waxa weeye arrimaha aad dadka la wadaagtaan oo codka u baahan oo hadaf idinka caawin karto. Waxaan ku waafaqsanahay oo runta aad u taageerayaa xaruntu dadaalka ay ku jirto, oo runtii arrimo badan ay cilmi baaris ka samaysay. Adduunku waxyaalaha hadda lagu maamulo adduunka hore u maray waxa weeyaan dowladuhu, waa cilmi baarista xarun ay sameeyaan itaal kasta yeesheen ayaa laga faa'iidaystaa. In dadku baraarugaan aynu waxweyn hurdada ka kacno reer Sanaag, dadka geniuska ama caqliga badani way ku badan yihiin. Maanta haddaan cidadugu hadleen cidna ku hadli mayso. Waxaan isleenahay innaga qurbajoogteenna iyo dadkeennan rayidka ah oo aqoonyahanku sheegay, dhaleel badan baynu leenahay. Waxa la yidhi wax laystaro ama laysugu yeedho ama waxtarka ah, waxa ugu yari waa halkan soo fadhiiso, waa codde halkan soo fadhiiso waxtar weeye. Dowladda federaalka waxaanu ka rabnaa waxba idinkama hayno intaa joogteen adduunka. 30 sano xamar dowlad baa ka jirtay. Intaan waxaa la lahaa federaalka kumeel gaarka baanu maqlayni, weli wax aanu ka hayno Sanaag ma jirto. Inaanay gobollada ku jirin iyo inaanay dadka ku jirin iyo inaanay dadkuba aqoon meesha kan baan kala garan waaye. Difaaca dalkana ha loo diyaar garoobo, nimaan dal lahayni waxa aynu ka hadlayno kama hadlo. Ninkii dalle waa waxaa ka hadlay ogaada. Waxa aynu iraaca u dhan ka hadlaynay nin aan dal lahayni de kama hadlo, ninkii dalle baa ka hadla. Sidaa awgeed dalka waa in la difaacaa. Marka anigu waxa aan qabaa hadaf talabada gashan ha noqotaan gobolka iyo xaggee loo socda, waa mid halisteeda la weeye deegaanada loo socdo. Haddana way daranato dihnaanba ii muuqato qof iyo foostaa wax duray, dib baa rajo loo rakibay, waxayna ku baahday duni daafaha iyo caalamkaba. Waxaynu rabnaa dadaal, dantaynu inay mid tahay dulqaad iyo howlkarnimo. Wadadu dana gaara mare, qabiil iyo diidnay maleh, ka durug ani ima taal, deegaanka ani ma aal. Waxaad ku dartaa waxgala dhibtay kaa daahaysa aakhiray dabaq kaaga dhig. Awood rabbi baa iskale Allah adduunka umay inaa arkumi aya awooda iskale. Idi oo idi.
رسول كنا إسكالة أمان رسول كنا إسكالة ودقونا النبي محمد إمام كان بيدا أيا أمان إسكالة وحي فافهنا نقل السوحير العيوان ذهو اسكو قرن